caasho aad baad u mahadsan tahay. Xalay abaar 10-kii habeennimo ayay fariinta soo gaartay. Dhalinyarana soo wacay noo sheegay in meel xaflad uu ka heesayay oo bandhig ahayd in boolis soo galeen, kadibna ay markaasi ay saldhigii u kaxeeyeen. Dhalinyaradii markay noo sheegeen waxaan weydiinay sababta, waxay yidhaahdeen waxaa jirtay hoolka uu xafladda ku dhigay fanaanku in aanan loogu sheegin dadkii imaanayay, dadkii eebaha jihooyinkii rasmiga ahay ama dowladdii Suudaan meeshaasi joogtay, in loogu sheego in meeshu ka dhacay aroos aysan ahayn bandhig faneed oo markaasi lacag lagu qaadayo oo dadka gelitaanku lacag ahayd. Marka waxaa la dhacay hamwa laba dhankaasa oo ay dowladdii iyo waxka loogu sheegay meeshiina loogu sheegay qahoolkii dadkii loo laga jiraysana loogu sheegay inay tahay meeshu meel aroos. Marka booliskii waxay ka war heleen in meeshu uu yahay meel bandhig faneeda lagu galay lacag, islamar ahaantaana ay tahay meel oo ganacsi oo kale. Marka dowladda Suudaanna waxaa sharci ka yaala dowladda hoose meelaha saas oo kale ama fanaaniinta markay imaanayaan waxay ku leedahay qeyb ka mid a lacagtaasi waxay leedahay wargelin lagu wargeliyo iyaga oo sameeya dhanka amniga, dhanka nidaamka meelo badan ka ilaaliya ayay markay sameeyaan. Marka qalabka ugu weyna la sheegay dhalinyaradu galeen, dhalinyaradii fanaanka keentay, inkastoo marka horeba safaarad ahaanna la soo xiriirin, laakiin dhalinyaradii keentay ee iyagu iskood isku xilqaamay ee fanaanka hore u keeneen waxay ahayn un dhalinyaro iska caadiya. Marka taasaa keentay in uu jiro qalab noocaasa. Waa garta fanaanka Nimcaan Hillaac yaa la socday? Nimcaan Hillaac intaa la socda qof la socota ma jirto, keligiis uu ka u yimid magaaladan, dhalinyaro caadiya marka soo abaabuleen oo keenay. Dhalinyarada fanaanka keentay ma iyagaa mas-uuliyadda lahaa oo qaabka wax u sameeyey, mise waxay ahayd midu fanaankaba ka warqabay? Maxay warar kugu soo gaareen? Anaga warka nagu soo gaareen fanaanku waa ka xanaaqay, uusan ka warhaynin sidaa dambe la sheegay oo ilaa marka dambe si xun ugu xumaaday. Laakiin dhalinyarada waxaa la yidhi waxay islahayn arrinku msaan ma weynaanay, sababtoo ah ma islahayn mayn moodaynin in ay ogaanayaan booliskii wax nucaasa. Marka wax lasna ogyahay maheen, waxaas lena qaladku dhanka dhalinyarada ka dhacay, laakiin inta badan arrinkiina way ka xaliyeen. Marka saasaa marka dambe ay ku dhamaatay. Booliska yaa wargeliyay, yaa u sheegay booliska in meeshani uu ka heesayo fanaan aan u dhalan dalka, si khaladana xafladda loo qabtay? yaa booliska xogtaasoo dhan gaarsiiyey? Caasho, dowladdan waa dowlad weyn, waa dowlad weli aan burburin, waa dowlad isku dhisan. Booliska meel walba oo xafladaha ka dhacayaan way tagaan, way baaraan. markay arkaan xaflad soomaali amay joogaan ajaanib amay joogaan muwaadiniin, waxay xaq u leeyihiin inay weydiiyaan hoolka, ay yidhaahdaan waxa meesha ka socda muxuu yahay. waxaa jiro boolis la yidhaahdo nidaamka guud oo ilaaliya oo shaqada ku leh xafladaha noocaas oo kale ah. marka wax wargelin u baahan maaha, waa iyaga waxay leeyihiin, waxay sameeyaan wareegto dadku waa ciidanku waa wareega. marka xafladaha meelay ka jiraan way weydiiyaan, xafladani ma u haystaa tasriix ama ogolaasho, way weydiin. markay weydiiyaan oo qofka ka ogaanayaan meeshii wixii ka socday iyo wixii warqadda ku qornaa inuu iskhilaafiya ka arkaan. marka ma lama dhihi karo wax wargelin u baahan maheen. marka dowladda Suudaan ayaa marka awooddeedii ciidankeedii u adeegsanaysa unbay ka ogaadeen. marka xafladda xalay lagu soo xiray fanaanka Nimcaan Hillaac, ma keligiibaa heesayay, mise waxaa jirtay fanaaniin kale oo la socotay oo ama Soomaali ah ama Suudaan u dhalatay? bal noo sharax xafladda siday u dhacaysay. waxaa jirtay horta fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed, waxaa jira fanaaniin kale oo Suudaani ah oo la yihahdo fanaan weyn oo isagana Soomaaliga ku heysa oo kale, isaga carabina ku heysa oo Suudaani ah oo la yihahdo Tariq Reyn, oo meesha la joogay oo muusikada si toos ugu tumay sida noo sheegay dhalinyaradu. laakiin dhanka Soomaalida keligiis uu ahaa, xafladduna xaflad weyn oo Soomaaliya kasoo qayb gasho. inkastoo maalmahan ay dana jirto olala Soomaalida qaarkood ay doonayaan in abaaraha loo qayb qaato oo xoogaa kasoo horjeeda way jireen, laakiin waxa la sooran karaa un waxay iska ahayd xaflad yar oo iska gaaban oo ay dhalinyaro Soomaali kusoo qayb galeen. marka ma keligiibaa la xiray, mise dhalinyaradii kale ee reer Suudaan ahayda iyaguna kaalinta ku lahaa bandhig faneedkan iyagana waa la qabqabtay? isla xalay ayaa waxaa dhacday markii meesha la joogay, dhalinyarada qaarkood ay isku dayeen inay difaacaan fanaanka, ay yidhaahdaan fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed, lama xiri karo, lama taaban karo. booliisku markuu arrin soo galay, wax cid walba isku dayda inay ku celiso ayuu hore u taxaabay. laakiin xilli dambe safaaradu zaale gashay ayaa waxaa lagu soo daayay dadkii kale. fanaankiina Saake ayaa maxkamad la geeyey oo lagu xukumay janaax lacageed oo adiga 1,500 udhiganta lacag Suudaaniga ahna lacag 20,000 oo dinarka Suudaaniga ah. kadibna dhalinyaradii iyo abaabulay ayaa Saakay lacagtii bixiyey, sidaasna fanaankii dhawaan lagu soo daayay saacado kahor. anagu waxaan oodnay inaan meelo badan kala hadalno
oo dhankan maxay ahaatay wasaaradda faafinta iyo dhaqanka hidaha ee dalka Suudaan in laga hadlo barnaamij dhaqan isdhexgal laga sameyn karo, laakiin waxa moodaa dhalinyaradu inay iyagu barnaamij yaro oo iska gaagaaban ay wadeen oo ay xafladu saas ula weynaanin, laakiin uun booliska iyo markii ay ka war heleen uu arrintii la weynaatay. Laakiin markii hore waa la sahashaday, aadan loo sahashaday sida muuqata, oo dhalinyaradiina dhalinyaranimana waa way qaadan dhalinyaradii, laakiin haddana waxay moodaa inay wax un ka barteen.